ugu horeyn waxaan mahad guud ah iyo mid gaar ah u mahad celinayaa Allah subhanahu wa ta'ala ee nasiyay awoodaha aan wax walba ku sameysano noona suurtageliyay inaan isbuuc walba maalin ama laba maalin aan ku kulno janalkan si aan wax u kala faa'iideysano marka labaad waxaan mahad celinayaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan خاص أهان صاحبة كحرن جنال كباحد وين توصلنا تكنيكال أورن أهانتي معلنتي جنال كلا أساسي إلا يومانتا كحرن كنا فإذا سنة يوم مقال والبو أو حكو الله وعن صورك نجنالك وحان إذن لا هاي مه السندين سنة قولوا عن أو نكسن مركا هوري هذا نسكا كي برو مقعيقا أسدحن ومحمد إبراهيم آدم بداية كما عليه waxaan ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose qaasatan degmada Afgooy heerkayga waxbarasho dugsiga hoose ee dhaxana degmadaas ayaan ku dhameystay dugsiga sarana waxaan ku dhameystay magaalada Muqdisho qaasatan degmada Dharkiinley iskuulka Al-Anwar X dhameeyay Cartan alxamdulillah maanta waxaan ahay arday jaamacadeed maanta oo kale 3 Febraayo 2019 ee sanadkii tagay waxaan asaasay janalka baaxad weyn ee hadda ka soo hadlayo ee toosana technical wuna sala jirsida janalka aad ayaan ugu faraxsanahay hadafka ama ahdaafta aan janalka u asaasnay ayaa ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iideystaan muuqaalada wax ku oolka ah ee aan janalka soo gelinay بس وانت اسون هدفك أن أساسنا جنال كتوصلنا تكنيكال رن أهانتي إن جنال يوتيوب سميسته آتي أفضل هاي لكن وحقاته أذك إن لو برتو أو أن نقطه قف برفكتي أو مال والبلاغ دعوة وحين أبهانتها إن دور أذيكته أو سي أذك أهاتو شخيصه صوبته وحكا هرمانا يعقبض أذك يونيجب iyo wax walba oo lagu tilmaami karo inaad janalka iska dhaafto waa sababta aan ku leeyahay waxa laga baahan yahay inaad u shaqeyso si adag janalka toosana technical way jirtaa caqabada uu soo maray caqabadaha ayaa waxaan u qaybinaynaa ilaa iyo labo caqabad janalka iskiis ah soo martay iyo caqabad dadka janalka ka shaqeynaya soo martay caqabada janalka alxamdulillah boqolkiiba 80 janalka wuu ka nabad galay caqabadaha adag sida in YouTube kala jabsado iyo in lisku day in YouTube kala jabsado waligeena ma arag wallow aan anaga bad difaac weyn aan ka galnay in YouTube kana laga jabsado way jirtaa mararka qaar in shirkadda YouTube-ka ay subscribe ka jirtaan views ka ay jirtaan aad gaarto in aad iska dhaafto janalka alxamdulillah boqolkiiba 80 waan ka fiicanahay ayana caqabada labaad ee janalka uu soo maray waa caqabad soo martay shakhsiyada janalka ka shaqeeya aniga ahaan janalka waxaan kaga qoranahay inaan soo jeediyo cashirka hordhiciisa iyo inaan muuqaalada cod ka saaro muuqaalka editingkiisa saxida colorkiisa qurxinta backgrounddiisa dhammaan waxa ku qornaa shakhsi kale janalka igala shaqeeya waana saaxiibkay marna walaalkay Zakariya Ahmed Muriidi Zakabara caqabadaha oo kala kulmay ma aha waxaan meeshan ku soo koobi karno sababtoo ah waa qof maalin walba wax editing gareeya dhibaatada editing oo leeyahay waxa kaliya garan karo qof wax editing gareeyay misna aan u haysanin qalab dhameystiran ama qalab loogu talagalay in wax lagu editing gareeyo mararka qaar waxa laga yaabaa inaad muuqaal editing gareeyso qurxiso waqti badan ka galo meesha ugu dambeysay marka taagan tahay computerka oo ka damo ama oo ka cilido computerka sidaasna meesha aad uga qaadaniijab ina mar kale wax editing gareeynin mararka qaar waxa laga yaabaa adoo muuqaal editing gareeyso qurxisay laakiin aad ilowday waxyaabo yar yar oo lagu baahnaa in muuqaalkaas lagu daro sidaana ay noqoto in muuqaalkii dib loogu soo bilaabo editingkiisa waa caqabada kale eegana run ahaantii caqabadahaas waxaan ka barnay cashiro qurux badan iyo dulqaad iyo inaad si adag u shaqeyno run ahaantii muhiim ma ahan inaad haysato qalab dhameystiran sida camera microphone muhiimadda ayaa ah inaad leedahay hami sareeyo iyo kalsooni nafeed iyo waxa adiga ah hayso inaad u fahanto inay yihiin wax muhiim ah muuqaalada waxaan ku duubnaa taleefanadayna smartphone-ka ah
ayaga ayaan u adeegsanaa camera iyo microphone ba waxaan ku editin garaynaa software-ka loo yaqaano Premiere Pro ka hor waxaan ku editin gareyn jirnay application-ka KineMaster oo telefoonada lagu editin gareeyo muhiim ma aha inaad taqaano software-da waaweyn sida Premiere Pro, After Effects, Camtasia, Filmora iyo application-da kale wax lagu editin gareeyo telefoonka ayaa ku editin gareysan kartaa oo KineMaster ayaad adeegsan kartaa waxaana si qaas ah idin kaga codsanayaa inaad nagu dhiirigelisaan inaan channelka hore u sii wadno sababtay tahay la'aantiina channelkan ma socon lahayn waxyaabaha aan nagu dhiirigelinaysaan waxaa ka mid ah inaad muuqaalada daawataan noo share gareysaan naga bixisaan commentiyo qurux badan nana weydiisaan su'aalaha muhiimka ah oo aad jeclaan lahaydeen inaan idinkaga jawaabno run ahaantii commentigiina wuxuu noo yahay cashir wuxuu noo yahay dhiirigelin wuxuu noo yahay inaan fadhiga ka kacno ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabta ku xiran channelka Toosare Technical waxaan idin leeyahay mahadsanidin sanad guur wacan oo wanaagsan